warqado doorashada ay ka midaysan yihiin waa inay doorasho ka dhacdo maamulka galmudug ayaa xalay ay soo kala saareen madaxweynaha maamulka galmudug madaxa xukuumadda maamulkaasi iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kalena madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geele xaaf ayaa ku dhawaaqay in uu buray heshiiskii galmudug sidoo kalena waxa uu sheegay isbeddelkii ku yimid heshiiskaasi yunis duran cali ayaa warkan faahfaahinaya xalay ayaa mar kale xiisada galmudug ay noqotay mid yeelatay waji cusub waraaqo ka wada siman in la qabto doorashada galmudug ayaa la soo wada saaray inkastoo khilaaf wali jiro war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay xilliga rasmiga ah ee dhacayso doorashada maamulka galmudug iyo halka ay ka dhacayso waxaana lagu sheegay warqada ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha in doorashada maamulka galmudug ay dhacayso marka la gaaro 4 bisha soo socota ee July oo aan wax badan inaga xigin sidoo kale saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay in doorashada maamulka galmudug ay ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb warqad kale oo lagu taageerayo mid ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa soo saaray Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan madaxa xukuumadda galmudug asaate waxaa dhamaan heshiiska galmudug warqad lagu burburiyay soo saaray madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf madaxweyne xaaf ayaa xalay war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu burburay heshiiskii u dhaxeeyay maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca iyo maamulka galmudug madaxweyne xaaf ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu ogol yahay in doorasho cusub ay ka dhacday galmudug waxaana sheegay in doorashada ay ka dhacayso caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka galmudug iyo cadaado oo horey galmudug uga soo guurtay markii ay heshiiska la gashay maamulka Ahlusunna oo ka taliya caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb xaaf ayaa sidoo kale war saxaafadeed uu soo saaray ku cadeeyay inuu dhamaaday khilaafkii u dhaxeeyay maamulka galmudug oo isaga hoggaamiye iyo dawladda dhexe qoraal uu soo saaray madaxweyne xaaf waa aad u dheeraa ayaa waxa uu qornaa sidan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug markuu arkay qodobkan kontonaad farqadiisa 6-9aad iyo 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug markuu arkay axdi la'aanta Ahlusunna Wal Jamaaca iyo xurmo la'aanta u muujiyeen markuu arkay damaca iyo sadbarusiga aan dhammaanayn Ahlusunna Wal Jamaaca markuu garowsaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta dastuurka iyo heshiisyada galmudug markuu la tashaday odayaasha iyo waxgaradka beelaha dega galmudug wuxuu xiriiriyay qodobka koowaad inuu burburay heshiiskii Jabuuti ee galmudug iyo Ahlusunna Wal Jamaaca oo lagu saxiixay Muqdisho in la qabto doorashadii dowlad goboleedka galmudug in dowlad goboleedka galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sidii doorasho ay uga dhici lahayd deegaanada galmudug iyo dib u heshiisiin inay dhamaatay kala aragti duwanaanti u dhaxeysay dowladda federaalka iyo maamulka galmudug in doorashada ay ka dhacdo caasimadda kumeel gaarka ay cadaado qodobka labaad war saxaafadeed ku soo saaray madaxweynaha galmudug ayaa waxa kamid ahaa iyadoo la eegayo qodobka koobaad ee kor ku xusan waxa burburay gabi ahaan wax kasta oo heshiiskii galmudug iyo Ahlusunna ka dhashay oo ay kamid tahay bedelida astaanta galmudug bedelida dastuurka galmudug dhismaha madaxa xukuumadda bedelkii gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku xigeenkii isku darka golaha baarlamaanka dhismaha golihii wasiirada cusba waxaana lagu sheegay warqad uu soo saaray madaxweyne xaaf inay arrinta ay dhaqan geliso marka uu saxiixo madaxweynaha galmudug sidoo kale arrinta uu xaaf ku dhaqaaqay ayaa waxay dhabarjab ku noqonaysaa hoggaanka Ahlusunna Wal Jamaaca oo dowladda kula loolamay inay helaan xilal caasimadda galmudug ee Dhuusamareebna ay ka dhacdo doorashada maamulka madaxweyne xaaf ayaana xalay ku hoydiyay markiisii ugu horreysay deegaanka Gudilabe oo hoos taga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud kadib markii shalay uu iskaga baxay caasimadda galmudug ee Dhuusamareeb waxa muuqanay in xiisadu yeelatay waji cusub oo dowladdu ay hartaalo caqabad kale oo xal u baahan. Shacab iyo shabaab ayaa ku dagaalamay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan. Abdullahi Nuur Cali ayaa warkan dhameystiray. Wararka ka imaanaya inta u dhaxeysa deegaanka Halgan iyo degmada Buulubar ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya inuu ka dhacay dagaal u dhaxeeya shacabka deegaankaas oo la baxay Macawisleed iyo Al-Shabaab. Inta la ogaa 7 qof ayaa ku dhimatay tiray intaas ka badanna way ku dhaawacmeen. Dagaalka u dhaxeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Macawisleed dadka deegaanka oo ka madax bannaan labada dhinac ee dagaalamay ayaa waxa ay noo sheegeen in Macawisleed ay weeraray fariisin Al-Shabaab ay halka uu dagaalku ku dhacay ku leeyihiin. Dagaalkan ayaa ah mid qaatay saacado badan isla markaana laga dareemayay deegaanada ku teesan halka uu dagaalka ka dhacay. Wararka ayaa intaas ku daraya inuu joogsaday dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Macawisleeda. Ma jirto wax wara oo ay ka soo saareen labada dhinac ee dagaalka uu ku dhex maray inta u dhexeysa deegaanka Halgan iyo degmada Buluubarde waa Al-Shabaab iyo Macawisleeda. Dagaalkan u dhexeeyay ciidamada Macawisleeda iyo Al-Shabaab ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo marar badan ay ku dagaalameen deegaanada ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxayna inta badan ciidamada Macawisleeda ay ku doodaan
inay rabaan inay arshabaab ka xorayaan deegaanada Hirshabeelle waa sida ay hadalku u dhigeen wili wararka Hirshabeelle ku saabsanayeen ugu guda jirnaa ee madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubleh ayaa madaxda maamulkaasi ku eedeeyay inaysan waxba ka qaban dagaal beeleed ka taagan gobolka Hiiraan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya xilli inta badan dagaal beeleedyo ay ka taagan yihiin deegaanka hoostaga degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan isla markaana ay ka dhashaan dagaaladaasi qasaare kala duwan iyadoo dadka deegaanka isku hayaan aanoyin qabiil iyo dhul daaqsimeed sida ay sheegeen dadka deegaanka waxa isoo taraya masuuliyiinta ka hadlaysa dagaal beeleedkaasi ka taagan deegaanka hoostaga degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan isla markaana sheegay in loo baahan yahay in la dhaxgalo dadka isku laaynaya deegaanadaasi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cusubleh oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa wuxuu ka hadlay dagaal beeleedkaasi isagoo ku eedeeyay madaxda maamulka Hirshabeelle inay ka gaabiyeen sidii loo dhaxgali lahaa dadka walaalaha ah ee isku dhameynaya deegaanka hoostaga degmada Maxaase gobolka Hiiraan wuxuuna sidoo kale sheegay in madaxda maamulka Hirshabeelle xilligan ayaga ay isku mashquulsan yihiin taasina loo baahnaa sida uu hadalka u dhigay wallaahi kulli baaniga dhinaca waxuu ahaa Hirshabeelle markii aan ka warramo runtii aad iyo aad u dhaliilaya waxaan dhaliilaya waxa waaye in ay waxyaabo hoose oo maamulkoodi ku saabsan iyo sida uu shaqeynayo inay ku mashquulsan yihiin dadkii ummadda aysan ku maqnayn inaysan wax baaqo ah lahayn oo maqlayn dabcan hadda waajibi karaan laakiin ma aanan maqal wax baaqo oo ka soo yeeray madaxda mas'uuliyiinta ee halka waxuu ahaa joogta ee weliba beledweyne dhexdeedii hadda waxuu ahaa yacni arrimaha oo lagu muuqsan yahay iyo wax laga hadlayaa ay yihiin yacni waxuu ahaa wax loo baahnaa inuu waxuu ahaa ka jiro oo ah waxuu ahaa yacni in hadii xisaab iyo dhaqaale waayo lacag baabuur iyo wax laga qaado waayo waxaasuna wax maamul iyo madaxdiisa iyo madaxweynaha iyo guddoomiye gobol iyo isku qabtaan iyo maaha leh hadda waxa meesha ku muujinaysa yani inay mas'uuliyad darbata waxa dagaal beeleedyo inta badan ay ku soo laabteen deegaanka hoostaga degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan isla markaana la sheegay in dagaalkaasi ay ka dhasheen qasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaasii ku dagaalamay wa mahadsantahay Farxaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Leftigreen ayaa si kulul ugu hadlay isbaarooyinka yaala degmada Walanweyn ee gobolka Shabeelada Hoose waxa warkan faahfaahinaya Shamis Xasan Haaruun madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Axiis Leftigreen oo booqasho ku tagay degmada Walanweyn ayaa waxa uu kulamo la qaatay mas'uuliyiinta degmada Walanweyn odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka madaxweyne Leftigreen ayaa waxa uu ballan qaaday in maamulkiisu wax badan ka qaban doono kuwaas oo ay ka mid yihiin in loo dhameystiri doono degmada Walanweyn adeegyada bulsho oo dhameystiran oo maamulkiisu sameyn doono waxa uu sidoo kale Leftigreen uu shacabka degmada ka codsaday inay baneeyaan xarunta isbitaalka degmada oo dad shacab ah ay degan yihiin si dib u habeyn loogu sameeyo loona qalabeeyo isbitaalkii degmada Walaweyn in sidiisii lagu soo celiyo oo reer Walaweyn ay helaan caafimaadkii ay u baahnaayeen yaan diyaar u nahay adinkana waxaan ka rabnaa dhulkii degmada ay lahayd isbitaalku u lahaa in la baneeyo oo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadkii gudoomiyaha degmada si isbitaalkii degmadii Walaweyn looga dhiso oo ugu heshaan isbitaal aad maxay ahayd baahidiino dhan caafimaad lagu xaqabtiro annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan taqaatiirtii iyo daawadii iyo agabkii dhanka kale madaxweyne Cabdi Axiis Maxamed Leftigreen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha amniga isagoona sheegay in isbaarooyinka iyo wadooyinka xidhan ay dib u furi doonaan isla markaana uu maamulkiisu si nabad ah u ogolaan doonin waxyaabaha liday ku ah amniga dhibaatooyinkan ka jira degmada oo amniga ah oo isbaarooyin kale ma aqbalayno Koonfur Galbeed oo dhan kama aqbalayno Walaweyn kama aqbalayno in isbaar dhaxdeeda ay taalo magaalada Walaweyn isbaarana ma taalayso ayadana sida ugu dhaqsaha badan baa loo qaadaya insha Allah Walaweyn sida uu sheegay odaygii waxay u baahan tahay jaamacad hadii dugsi sare la dhameeyo ay jaamacad u helaan ayadana waxaan ka shaqeynaynaa jaamacadii Walaweyn in jaamacadii Walaweyn la furo sidoo in kugu yimid wasiirki waxbarashada uu noo keenay maxay ahayd wixii raboorka ah waxbarasho iyo baahidaha waxbarasho jiro ayadana sida ugu dhaqsaha badan aan u xalin doonaa insha Allah waxaan kaga mahadcelinayaa deganaashaha iyo mas'uuliyadda iyo odayaasha iyo maamulka ay suubiyeen
هذا كان مدحوينها أي كسب بيك ما يحلي مرة كقارع ذلك الشعب كاهي دبتوين كلا كل من حليضة أي كسب ريان ودوين كم مجرد بيدبا يصيدو كلا دقمة ولا وين